بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذ الأهان تيمبا خيارتها هوذا النغلس عطاي كسو دوادة داوة ديال وربحين غار أوين وغهد لينا مشرحن ماذا عبد الرشيد محمد حدق أو كورنا واقعي إنو أتاقين يهي حيلك قدونك بارلمانك غلاها شعبك دالك سوماليا arrintani oo saameyn aad u xoogan ku yeelatay siyaasadda Soomaaliya iyo walba musharaxiin badan oo u taagnaa xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya iyada oo Soomaaliya sida ay u ognahay system 4.5 ah wax lagu qabsado beesha 4.5 kaas ee kamidka ah ee ku guuleysatay gudoonka baarlamaanka ayaa ka samreysa in ay Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqoto amaba madaxweyne ay ka noqoto xilligan doorashada ay ka dhacayse Soomaaliya ee 2022-ka ilaa iyo inta ka dhamaanayo waqti xileedkani hadaba Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kamida dadka saameynta xoogan ay ku yeelanayso iyo musharaxiinta beesha daarood ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada hadii Cabdi Rashiid Maxamed Xidig uu ku guuleysto xilkaasi daawadayaal warbixinta inagu soo aadan arrin taasi ayayn uga hadlaynaa hadduu arlaydmo xildhibaan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig intayna ka tagin taariikhdu waa 16 bisha 4 2022-ka dhanka anaga hadda waxaa soo dhow suxuurtii waan habeenimo sabti ay ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsana xildhibaan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig oo kamid ah mudanayaasha maalinimadii shalayta lagu dhaariyay magaalada Muqdisho lagana soo doorto magaalada Kismaayo ayaa shaaciyay inuu u tartamayo xilka gudoonka golaha shacabka. Dhowr iyo labaatankii sano ee la soo dhaafay waxaa xilkaasi loo dooran jiray siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama beelaha Digil iyo Mirifle halka Xidig oo doorashadii u dambeysay ee January sanadkii 2017-kii galay kaalinta labaad uu noqday qofka labaad ee ugu codadka badan. Xidig ayaa doorashadii midani ka horreysay ee golaha shacabka waxa uu u tartamay isla jagadan waxa uuna aad ugu dhawaaday inuu ku guuleysto. Haddasa Xidig fursado badan ayaa la aaminsan yahay inuu haysto balse intaysa aynan fursadahaasi u gelin aynu sii wadno warbixinta isla arrintani ku saabsan. Xildhibaan Xidig ayaa fariin uu bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu ku sheegay in uu fahansan yahay waajibaadka hoggaaminta baarlamaanka isla markaasina uu yahay waaye arag u qalma in xilkaasi loo doorto. Dadka falanqeeya doorashada Soomaaliya ayaa u arka musharaxnimada Xidig mid caqabad ku noqon karta rajada ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo labadu raba in ay ku guuleystaan madaxtinimada dalka Soomaaliya maadaama uu Xidig uu yahay systemka 4.5ka isla markaasina uu ka soo jeedo hadii si toos ah aynu u sheegno beelaha daarood oo ka mid ah beelaha waaweyn ee 4.5ka lagu sheegay. Haddii sidaasi lagu doorto Xidig meesha waxaa ka baxaya cid kasta oo magaca daarood sheeganaysa ama ka soo jeeday oo u taagneed xilka madaxweynenimada iyo waliba midka ra'iisul wasaarenimada. Fursadaha Xidig uu haysto xilligan bal aynu dul joogsanno. Cabdi Rashiid Maxamed Xidig waxaa la isku raacsan yahay ama loo badinayaa inuu noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Sababtu waa ta inta aysan doorashooyinka qabsoomin waxaa jiray shirar la abaabulayay oo beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed oo ka mid ah beelaha 4.5ka ay isugu tageen isla markaasina ay doonayeen in saamiga dowladda federaalka Soomaaliya inta hadda ay ka helaan in ka badan ay ku yeeshaan inay ka gudbaan oo dhinaca waliba Koonfur Galbeed ama beesha Digil iyo Mirifle ay ka gudubto gudoomiyaha baarlamaanka ee mar walba iyadu ay leedahay muddo 20 sano ee lasoo dhaafay ku siman iyadoo beesha Direed iyo beeshan kale Digil iyo Mirifle ay sheegayeen inay iska kaashadaan arrintaasi iyo waliba saami kororsi in ay ku sameeyaan saami qaybsiga ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay dhammaan ama inta ugu badan xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir in ay ugu shubi doonaan maadaama oo midow ay samaysanayeen ayna doonayeen in isbeddel la sameeyo Cabdi Rashiid Maxamed Xidig. Haddii intaasi ay ugu shubaan xildhibaanada tirada badan ee ayaguna ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa iyaguna la aaminsan yahay in 80% ay ugu shubi doonaan oo ay dooran doonaan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig. Cabdi Rashiid waxay ku dooranayaan xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye
musharaxiin aad u badan oo beelaha wiya ka soo jeeda ayaa u sharaxan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya qaybo ayaa aad loo wataa ay welibana waxa aad u wataa xil dhibaanada beelaha wiya ka soo jeeda intooda badan si beesha hawiya ay u hesho kursiga madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ama madaxweynaha waa in beelaha kale ee kursiga la leh midba meel lagu gufeeyo haddii beesha daarood ay qaadato kursiga guddoonka baarlamaanka beesha kale digliya mariflana waxay qaadanaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaasi shaqsi ka mid a beelaha hawiya ayuu bannaanka u yaallaa kursiga madaxtinimada markan waxaan ka hadlaynaa qaabka Soomaaliya ay ku qaybsato wax oo weliba ah sharci oo 4.5 ah xilalka waa la kala leeyahay innaga hadda kama hadlayno in ay tahay sharci darro iyo in ay sharci tahay iyo in ay tahay si fiican iyo in ay tahay si qaldan laakiin sida ay Soomaaliya wax ku qaybsato ayaan ka hadlaynaa sidaas inay loo fahmaan jecelnahay beelaha hawiye iyo daarood oo la aaminsan yahay inay ugu tugtukro inay ka mid yihiin beelaha ugu tugtukroon Soomaaliya xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaga ayaa qaadan jiray midkood baa qaadanaya iyagaana sidaasi oo weliba systemka ee dastuurka ee dalka hadda la eg ama uu ku salaysan yahay saasay ku lahaayeen beesha kale markaasi digliya mariflana waxay lahayd guddoonka baarlamaanka beesha soo raacda ee dir iyaduna waxay leedahay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha iyo xil kaloo wasiirada ka mid ahoo muhiim ah marar ayaa waxaa la siinhayay wasiirka arrimaha dibadda sidaasi ayay jaranjar ugu kala sarreeyeen marka beel markiisii hore darajo ahaan sarreysay haddii ay jago kale ku soo laabato beeshii jaranjar ahaan ka hoosaysay ayaa kor maraysa cabdirashiid maxamed xidig wuxuu ka soo jeedaa beelaha daarood gaar ahaanna beesha ogaadeen beesha ogaadeen inta badan ma hesho ra-iisul wasaare ama madaxweyne inta badan mahe inta badan iyo inta yar marnaba intaan hadda aniga garanayo ma aysan helin asagu maadaama oo meeshan waxaa ka jira soomaaliya la dhaho dulmi laysku dulminayo xilka oo dadkii la kala qaybiyey oo laga dhigay afar beelood iyo badh oo la leeyahay inta badhkii uma qalanto lama fiirinhayo oo systemka soomaaliya loo dejiyey qof waddanka wax u qaban kara qofka xilka ugu sarreeya iyo xilalka kale u qalma lama fiirinayo laakiin waxaa wax lagu qaybsan baa la dhahay beelo beeshu hadday keensato mid xaarkiis kama kaca ah oo aan waxba qabanaynin beesha ayuu matalayaa sidaasi ayuu xilka ku qabanayaa waxaana meesha ka baxaya mas-uuliyaddii iyo muhiimaddii waddanka la rabay inay wax loogu qabto oo qof macquul ah oo loo arko in uu dalka uu samato bixin karo looma dooranhayo beelaha qaarkood haddii qof 100% loo arko in uu dan u yahay soomaaliya uu ka soo baxo ama la arko lama dooranayo sharcigii u degsanaa soomaaliya ee balaayada ay dejisay ayaaba nogolayn soomaaliya afar beelood ayaa laga dhigay iyo badh beelahaasina xilalkay sii kala leeyihiin baa la yidhi marka taasi saameyn xooggan ayay ku yeelatay koritaanka iyo dib soo kabashada Soomaaliya marka arrintan aynu ka hadlayno xafilaya soomaalida nagu xidhan oo dhan aad bay u fahmaysaa beesha ogaadeen ma aysan helin xilalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha taasina waxay ku kallifaysaa cabdirashiid maxamed xidig maadaama oo aniga iyo beeshayda aan midna ay u muuqato ama loo bartay inaysan helin midka aan isleeyahay markaas waad heli karta ayaanu tartamayaa taasina waxay dhabarjab ku tahay saciid cabdulaahi den iyo madaxweyne farmaajo labaduba boorsada ayay qaadanayaan haddii wiigan soo socda cabdirashiid maxamed xidig loo doorto guddoonka baarlamaanka wuxuuna haystaa taageeradii ugu badneyd xidig isaga oo ay taageersan yihiin koonfur galbeed dir hawiye xildhibaanada kale ee iyaguna daaroodkana kulley qaar ka mid ah haddii dooni ogaadeen kowdaba ha ahaatee qaar ka mid a ayaa u codaynhayo oo laazim qaar ka mid a ayuu wataa cabdirashiid maxamed xidig doorashadii middan ka horreysay oo isku soo sharaxay shirkan xilkan isku soo sharaxay waxa uu helay codad aad u badan oo wuxuuba noqday ninka labaad ee ugu codadka badan marka jawaari laga tago haddana oo aad u jaaniskiisu sidii hore uga badan yahay oo fursado badan uu haysto oo raxan weyn ay karaahaysatay guddoonka baarlamaanka halka ogaadeenna hadda uu cusubinhayo oo uu ordayo oo iyaga raxan weyn dhan ay ugu shubaysa ama digal iyo mariflo oo dhan ay ugu shubayaan oo beelo kale oo hawiya ay ka mid yihiin ay ugu shubayaan jaaniskiisu bannaanka in uu yaallo ayaa dadka siyaasadda Soomaaliya aad u taxliiliya ay sheegayaan midda kale madaxweyne farmaajo siyaasiyiinta musharaxiinta ah ayay aad uga soo horjeedaan haddana xilka u taagan nin saameyn badan iyo taageero haystana ah iyadana dhabarjab ayuu ku yahay marka si farmaajo isagu ugu horeynba meesha uga baxo waa in la taageero oo waxyay qabaan dadka musharaxiinta tirada badan ee xamar fadhida marka waa in xidig lasoo saaro si farmaajo uusan u tartaminba saciid deni iyada iskabadaa bannaanku ku hadhayaa weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya in saciid deni iyo axmed madoobe xaaladoodu ay noqon karto khilaaf maadaama oo
ninka la yiraahdo Saciid Deni ah xunadoobe oo qorshahoodu ahaa in la taageero Saciid Cabdullaahi Deni oo xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland iyo xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug Puntland labadaas xildhibaan oo la isku daray oo meelahaas 104 ku dhadhow ay noqdaan kuwa iyagu banaanka u yaala Saciid Cabdullaahi Deni isla markaasina doorta markaana xildhibaano yar oo kale ayuu u baahanayaa oo Soomaalida kale ah may xildhibaanadaasi afar waxay isku noqonayaan waxay ku dhadhawaanayaan lixdan baa laga yaabaa inay ku dhadhawaadaan aad baan tiradaasi u badiyay marka beelaha sida aan aad ogtihiin inaad ogtihiin baa laga yaabaa afarta beelood ee waaweyn Soomaaliya waxaa la sheegay in ay leeyihiin oo qolo walba ay leedahay lixdan xildhibaan beesha dir beesha daarood iyo beesha hawiye mid walba lixda meelada 0.5 kana waxay leeyihiin afartan meelaha inay tahay filayay 35 midkood marka si kastaba intaasi horta waxaa la rabay inay Saciid Cabdullaahi Deni ay banaanka u taalo oo cidi aysan kula tartamin marka horta Saciid iyo Yaxunadoobi qorshahoodii meesha ayuu ka baxay xildhibaanada deegaanada lagu soo dooranayay ee aniga ayaa ku keensaday ahaa tan waxay cadeynaysaa in xildhibaan walba sida uu rabo markii uu xildhibaan noqdo ee la doorto ee uu shahaadadiisa qaato lana dhaariyo sida asaga markaasi uu maslaxadiisa uu arko ama niyad ahaan uu rabo ayuu yeeli karaa oo ma jirto cid ku daba taagnaan karta maadaama oo markii hore xildhibaanka laga dhigayay ee madaxda maamulada ay ka dhigayeen aad ka gudubtay marxaladaasi marxaladan hadda waa mid aan waxba laga qaban karin isha unbaa laga fiirin Axmedoobiya Saciidna qorshahoodu waxa uu ahaa in xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka imanaya ay noqdaan kuwa oo maxaan ku dhahaa ay u codeeya dhammaantood Saciid Cabdullaahi Deni markaana loo raadiyo in kale amaba sheer uu kula galo musharax madaxweyne oo kale xildhibaano kale haysta ay ku heshiiyaan si Saciid markaasi uu u noqdo ra-iisul wasaare marka arrintan waxay dhabarka ka jabinaysaa farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxayna u muuqataa ninka la dhoho xidig in uu soo baxayo waa la isku raacsan yahay xidig in uu haysto jaanis aad u weyn inkastoo qaar ka mid a beelaha daarood ay leeyihiin jagadan annaga waa aynu ka sarreynaa khalad bay ku tahay xidig laakiin raggi kale iyaguna jagooyinka sare u caaltaagayay ayaa halkan jaaniskooda ka arka waxayna ku bixinayaan maskax maal iyo dhaqaale intaba waana arrin aad aad u moodo in madaxweyne farmaajo oo laga soo horjeeday horta asaga ugu horeynba ay jilbaha dhulka ugu dhufanayso shaki kuma jiro haddii uu soo baxo ninka la dhaho xidig in farmaajo iyo Denibe ay hadhayaan qabiil bayna ku hadhayaan Soomaaliya qabiil bay wax ku qaybsataa saddexda nin waxay isleeyihiin daarood marka daarood wuxuu yeelan lahaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare waxay qaateen Soomaa markaasi gudoonka baarlamaanka sidaas ayay ku baxeen waa sistemka Soomaaliya wax ku qaybsato sidaas ayay wax lagu qaybsadaa musharaxiinta tirada badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee intooda badan ay ka soo jeedaan beelaha hawiye ayaa dabada ka riixaya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo aan nin in badan baarlamaanka ku soo jiray isla markaasina sistemka looga shaqeeyo Soomaaliya xildhibaanada aad u yaqaana waxayna doonayaan in isagu uu noqdo gudoomiye baarlamaan koonfur galbeedna markaasi ay yeelato ra-iisul wasaaraha beelaha weeye shaqsi ka soo jeedana isaguna uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya aad ayay uga naxan farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo waliba musharaxiin kale oo iyaguna ka soo jeeda beelaha daarood si kastaba daawadayaal arrinta ugu muhiimsan ee aynu ka hadlayno ayaa ah ninka la yiraahdo Cabdirashiid Maxamed Xidig jaanis inta leeg ayuu haystaa suurtagal ma tahay inuu noqdo gudoonka baarlamaanka haddaba taasi saadaasha la bixinayo ee muuqata waa xur noqon doona gudoonka baarlamaanka maadaama oo markii hore iyada oo jaaniskiisa iyo taageeradiisu intan ay ka yar tahay uu aad ugu dhawaaday oo wax yar oo tiro aad u yar oo 10 ka yar uu kaga badiyay Jawaari haddana waxaa laga yaabaa tiro aad u yar buu kaga badiyay Jawaari inay 10 ahaydii in kala ma xusuusto afwan haddana taageero aad sidii hore uga badan buu haystaa marka inta badan waxaa la isku raacsan yahay Cabdirashiid Maxamed Xidig inuu noqon doono gudoonka baarlamaanka markaasina waxaa laga adimi doonaa waa saambuuse laga aadaamay noqon doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo qorshaha isku soo gugunteen Axmedoobe iyo Deni iyo midkii asaguna soo gugunteey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba daawadayaal warkan intaasi ayaynu ku dhaafaynaa hadduu Alla inuu aad ayaad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wixii aan gafnay shaydaan iyo naftayda ayay ka ahaatay wixii kale saxnay haleelayna haleeshinta Allo ayay ka ahaatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh